kuln wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii u u ugu dambeeyey qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah kacdoon ka lhan ah maamulka muuse biixi iyo maamulkiisa oo ka bilowday ceri gaabo iyo gobolka sanaag ciidanka somalilan oo rasaas nool nool u adeegsaday shacab ka careysan dad badanna ku laayay magaaladaasi iyo xaalada oo meel adag gaartay ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale waxaa ka mid ah khilaafka hoggaanka somalilan oo meesha ugu xumeyd gaaray iyo madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda hargeysa oo ka guuray madaxtooyada muuse biixi haddaba maxay tahay qodobada rasmiga ah ee salka uu ku hayo dagaalka biixi iyo saylici xogo ayaan idinkaga hayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo amrey in xabsiga la dhigo mas-uuliin ka tirsan xafiiskiisa iyo xukuumadda ra-iisal wasaare xamse oo lagu helay xatooyo hanti dadweyne meel adagna iska taagay musuqa hareeyay hay-adaha dowladda mas-uul ku dhow madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo kashifay waxa sida rasmiga ah salka uu ugu hayo khilaafka saciid cabdilaahi deni iyo madaxweyne xasan sheekh ou ku kala tegay siyaasada xiisadooduna meel adag ay gaartay qodobadaas aan ku faafaahin doonaa banaamijkeena fudlan daawoda hayd nagu cusubtahay subskribetanagilaabin gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin dhammaantii waa mahadsantihiin mar kale kulanto wanaagsan aynu ku bilowna kacdoon looga soo horjeeda maamulka somalilan iyo madaxweyne muuse biixi ayaa ka bilowday cerigaaba gobolka sanaag waxaana shacab fara badan oo halkaasi isugu soo baxay ka horyimaadeen xukuumadda hargeysa oo xilligan dagaal adag kula jirta shacabka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool shacabkan oo isugu soo baxay gudaha magaalada ceri gaabo ee sanaag ayaa si weyn waxay uga dhiidiyeen qorsho ay waday somalilan oo gudaha magaalada si looga taagi lahaa calanka somalilan maadaama ay dhowdahay siddeed iyo tobanka mey magaalooyinka waaweyn ee somalilanna ay ka lagu xardhayo calanka hargeysa shacabka cerigaabo ayaa arinkaasi si weyn u diiday waxaana ay ka taagan qeybo kamida magaalada cerigaabo calanka dowladda federaalk taasi oo dhalisay isku dhac shacabka iyo ciidanka somalilan ee kusugan magaalada cerigaabo waxaana ugu dambeyn ciidanka rasaas noolnool ay u adeegsadeen shacabka iyaga oo khasaaro dhimashoay dhaawac ah gaarsiiyey arintan ayaa xiisad culus ka dhalisay magaalada cerigaabo waxaana ay keentay in hubka ay qaataan shacabka magaaladaasi oo dhankooda wada abaabul ay kula dagaalamayaan ciidanka somalilan ee kusugan magaaladaasi si lamid ah dagaaladii ka dhacay magaalada boorama ay u muuqataa mar kale ceregaabo inay wajahiso somalilan ciidankooda ayaa isku dayay inay xoog uga taagaan calanka balse uma suurto gelin sida ila dadka deegaanka ah aynoo xaqiijiyeen waxaana shacabka kacdoon ka bilaabay ay si adag uga hortageen qorshaha somalilan ay wadeeyay calankeeda uga taagi lahayd gudaha magaaladaasi arrintan ayaa furin cusub ku fureysa maamulka madaxweyne biixi oo horay kacdonno uga wajahayay magaalooyinka gobolka awdal oo si weyn shacabkooda ay uga soo horjeesteen muuse biixi iyo maamulkiisa ayna ka dhiidhiyeen dilil la mid ah kuwii laas canood ciidanka somalilan ay ka geysan jireen oo ka bilowday hadda gobolka awdal waxaa somalilan ay u muuqataa in magaalo magaalo iyo gobol gobol ay u lumineyso dhulka y ka arimiso waxaana shacabka ay si weyn uga caraysan yihiin xasuuqa iyo awood adeegsiga maamulka madaxweyne biixi oo lagu eedeeyey in uu wado soddon sano kadib burburinta somalilan tii madax banaanada dunida ka raadineysay dadka arrimaha amniga ee siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in arintan ay soo dadejin karto in gobolada awdal sool sanaagiyo cayn ay ka baxaan gacanta maamulka madaxweyne biixi maadaama ciidanka somalilan saddex furin aysan u qiybsamin oo ay u taaglayihiin magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool haddana kacdoono culus ay ka wajahayaan magaalooyinka boorama iyo cerigaabo wixii waraha ay kusoo kordho kacdoonka laga soo horjeedo biixi ee ka bilowday magaalada cerigaabo iyo ciidanka awooda adeegsanayaan wararkeena dambe aan idinkugu soo gudbin doona eebaweynaa hadii laga helo markana xooga xasaasi ayaa kasoo kordhay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha somalilan muuse beixi iyo ku-xigeenkiisa saylaci oo siweyn ugu kala tegay xilligan arrimaha siyaasada lana soo warinayo inay ku kala guureen madaxtooyada magaalada hargeysa seylici ayaa si weyn wuxuu ugu horiyey mutallaabooyin uu qaaday madaxweyne muuse biexi kuwaasi oo ay ugu weyneyd amarkii ciidankiisu rasaas noolnool u adeegsadaan shacabka isu soo baxayda ka sameynayay magaalada booram ee xarunta gobolka owdal taasi oo dad badan lagu laayay kadib markii dareenkooda ay muujihiin seelici xilligaasi war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dadka reer owdal wax badan ay uga maqan yihiin somalilan qaladna ay tahay in ciidanka awood o adeegsadaan seelici wuxuu sheegay in la isaga daba imaan doono dhibaatada ciidanka maamulka madaxweyne biixi ay ka wadaan magaalada buurama ee xarunta gobolka owdal arrinkaas oo xiisad culus kasii dhex kqarxisay muuse biixi iyo ku-xigeenkiisa hadda waxaa lasoo shacbaxay xoga rasmi ah oo ku aadan waxyaabaha salka uu ku hayo khilaafka muuse biixi iyo seylici oo ka qoto dheer arinta magaalada boorama iyo xasuuqa ciidanka somalilan ay ka geysteen maadaama horay seylici uusan uga dhiidhin xasuuqa ciidanka maamulka madaxweyne biixi ay ka wadaan magaalada las caanod ee xarunta gobolka sool seylici iyo biixi ayaa lasoo warinayaa in khilaaf hursan uu ka dhexeeyey waxaana uu sii kulolaaday markii ay isku qabteen cidda buuxineysa jagada wasiirka maalgashiga oo bannaanaatay kadib markii aamine cilmi fariid ay kamid noqotay golaha wakiilada somalilan muuse biixi ayaa buuxiyey jagada wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha somalilan maalintii shalay ahayd waxaana arrintan ay timid maalin un kadib hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ku sugan magaalada boorama si toos ahno oga soo horjeystay muuse biixi labada nin ayaa sidoo kale isku fahmi waayey maareynta tabashada reer owdal taasi oo soo taagneyd ilaa iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee kulmiye iyada oo waxba aan laga soo qaadin muuse biixina uusan wax gooni ah meel u saarin dadka reer owdal seylici ayaa sannadihii dambe waxay isi seegeen bulshada uu matelo oo iyagu tabashooyin isbiirsaday ka qaba xukuumadda uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay waxaana loo arkayey mid aan saameyn ku lahayn xukuumadda oo maqaar saar ah hadda ayuu sadha dhaqaaqi bilaabay isagoo si toos uga soo horjeystay maamulka madaxweyne biixi arintan ayaa abuuri kartaa khilaaf hor leh iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay wajahayso maamulka somalilan iyo dhibaatooyin kale oo somalilan ay wajahayso maadaama xilligan furiimo badan ay ku furan yihiin qeybihii dhexe ee warka ayaad daawaneysaan madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa amray in xabsiga lagu guro mas-uuliin ka tirsan xafiiskiisa iyo xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ee dan qaran kuwaasi oo lagu helay musuq maasuq waxaa sidoo kale madaxweynuhu amray in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda xeelka ugu sareeya iyo kuwa ugu hooseeya ka haya intaba si looga hortago musuq maasuq ah iyo in la luunsado hantida dadweynaha madaxweynaha oo khudbad cara la jeediyey ayaa waxaa si adag uu u sheegay in dowladiisa ay la dagaalameyso musuq maasuqa cid walba oo lagu helana aan loo qiildayi doonin ee xabsiga ay liinta ku cabidoonto qofka dowladda katirsan mustawo kasta ha jooge ee mas-uuliyadda sida ay tahay u gudan waaya qaanuun ayaa ka degan dowladdu waa qaanuun iyo sharci tallaabo ayaa laga qaadayaa sharciga waafaqsan oo wuxuu sharciga ku xukuma ayuu helayaa yuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku daray adiga muwaadin ha soo adiga muwaadin ha soo dabakicin tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahay ayaa la marsiinayaa inta ciqaabtiisa la eg tahay ayuu maraya laakiin haddaba cararin waa la xiray micnaheedu waa la dilay ma ahan waa loo yeeray oo su-aale ayaa la weydinayaa micnaheedu in la sharaf tirayo ma ahan haddii uusan sharaf lahayn adiga iyuusan ku sharaf tirin haddii shareef uu leeyahay mid ka weyn ayuu yeelanayaa ayuu hadalkiisa ku yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha qaranka ayaa sidoo kale waxauu ka dhawaajiyey in caqabadaha jira ee dowladnimada soomaaliya ay ka kori la-dahay ay qeyb ka tahay in nabaddoonada amaba madaxda qaar ay keensadaan qof aysan aqoonin shaqadiisa keliyana ay boos ula rabaan in uu ku qabiil yahay oo keliya madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in wixii hadda ka dambeeyaa aqoon laysku shaqaalaysiin doono aysan jirinna cid habqabiil lagu keeni doono sidoo kale madaxweynaha qaranka mudane xasan sheekh waxaa si adag oo uga hadlay dhaqaalaha ay ka sugtay dowladda federaalk soomaaliya beesha caalamka waxaana uu sheegay in tani ay tahay sharafdil iyo sidoo kale duuladnimo meeshii ugu hooseysay loona baahan yahay in shacabka soomaaliyeed y isku tashadaan dalkana kheyraadkiisa lasoo saaro inaan yiraahno amniga ma sugi karno ilaa aan dhaqaale ka helno wiilkii indhaha buluugga leh ee jooga london iyo wiilka food dheeraha ah ee maraykanka u dhashay waa dulinnimo iyosdo waa dulinnimo iyo sharaf xumo meeshii ugu dambeysay waa in shacabka soomaaliyeed ay ogolaadaan inay dowladooda taageeraan oo aan isku tashanno kheyraadka dalkeenana aan ka faa-iideysano ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan ayaa khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa siweyn ugala hadlayay shacabka isaga oo dhanka kale ku muujinayay sidai ay dowladdiisa uga go-an tahay horumarinta dalka la dagaalanka musuq ah iyo kooxaha agagixisada ah guud ahaan intaas ayaan daawadeel kusoo afmeeriya wararkii ugu dambeeyey nabadey